dhiig yacab haddii aad maqashay waa kana waxaa quud u ah oo cunaa hilibka ceeriinka ah. magacaygu Cabdiqafaar Gamaadiid oo idin leh meel walba oo joogtaan soo dhawaada ka hor inta aanan barnaamijkeena bilaabin waxaan aad ugu mahadcelinayaa asxaabteeda sida dhow iigu xiran waxa aan muddo yar ku gaarnay 5,000 oo subscribe aad ayaan ugu faraxsanahay taageerada iyo garab istaaga aad mar walba ii muujinaysaan run ahaantii wax sahlan ma ahan inay kugu xiran tahay 5,000 oo qof hadda waa 5,000 oo qof ka soo qaad adigoo lagu hor istaajiyo 5,000 oo qof lagu dhahayna dadkan u khudbay wax u sheeg aad ayaan inkugu mahadcelinayaa mar walba garab istaag aad ii muujiseen iyo muuqaalada sidaad oo la socotaan meeshaas ayaana ka sii waxaan rajeynayaa intaas in ka badan in muddo yar aan ku gaarno haddaba maanta barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay nin la yaab leh haddii aad maqli jirto qofkaas waa dhiig yacab muuqaalkan ayaan toos uga hadlaynaa ay ila dhameyso. My name's Derek Nance. I'm from Lexington in the state of Kentucky. I've been sourcing and butchering and eating raw animals and I've never felt healthier. ninkan waxaa lagu magacaabaa Derek ilaa muddo 10 sano ah waxa uu cunayaa oo uu quutaa hilibka ceeriinka ah waxaa qado iyo quraac iyo casho u ah hilibka ceeriinka ah waxa uu sheegay in yaraantiisa uu aad u jeclaa inuu cuno hilibka ceeriinka ah laakiin waalidiintiisa ay ka celin jireen oo aysan u ogolaan inuu cuno hilibkaas laakiin markii uu soo weynaaday waxa uu go'aansaday inuu ka dhabeeyo waxa uu yaraantiisa jeclaa neef ari ah ayuu soo qalanayaa neefkii sidiisa ah ayaa waxa uu gishanayaa talaagada tartiib ayuu ula soo baxayaa oo uu cunayaa marka la gaaro waqtiga cuntada miiska waxa keensanayaa baangada iyo mindiyaal aad u waaweyn iyo lafihiisa iyo hilibkiisa iswato hadba cad ayuu goosanayaa waxa uu sidoo kale ninkan sheegay in caloosh iyo mindhicirka uu shiito oo uu u cuno qaab faakiheesi ah ama sidaan u naqaana casaliyo small intestine the whole parts different parts waxayba ila tahay wax caadi ah oo waxa aan maqli jiray qoomiyado cuno hilibka ceeriinka ah sida qoomiyada dego wadanka Ethiopia midda aan la yaabay oo la fajacay waxa weeye markii uu ninkan uu bilaabay inuu cuno dixiriga ama hilibka qurmay waxa uu sameeyaa madaxa iyo lafaha intuu soo qabta ayuu aasaya muddo asbuuc ah ayaa lafahaas iyo madaxaas meesha ku aasnaanayaan kadib markii uu ka soo bixiyo wuxuu ugu tagayaa dixiri aad u badan sababtoo ah hilibkii iyo lafihii way qurmeen waxa uu bilaabayaa in dixirigaas uu cuno subhanallah. I don't really eat the meat, but I do eat the maggots. These maggots are evolved to digest rotten flesh. I could probably utilize those digestive enzymes and bacteria to digest my own food. cunitaanka dixiriga ayuu ku raaxaysanayaa sida asagoo cunayo furi waa nin asagoo dhan dad qalata ah ninkan la yaab kale noloshiisa dokumentariyaal badan ayaa laga sameeyay waxa uuna dadka ku dhiirigelinayaa una sheegayaa in hilibka ceeriinka ay sidiisoo kale u cunaan sababtoo ah wuxuu sheegay in hilibka ceeriinka caafimaad badan uu leeyahay ka soo qaad ninkan ayaad u soo martisay miiska qadada ayaa la imaaday waxa uu soo diyaarsaday baangada iyo mindiyaal lug dhan oo hiliba ayuu miiska soo saartay isla markii waxaad is dhihi lahaydba ninkan dad qalata wey intaas ku qalan guriga iskaga bax haddaba muuqaalkeena maanta intaas ayuu noogu egyahay muuqaalkana like dheh si dad badan uu usii gaaro annagana dhiirigelin ay noogu noqoto haddii aad channelka ku cusub tahay nagu soo bir